بسم الله تحدى أهل كان سوى تشادين يا وحي لما قعب بحضي بلدوب إيا بندير لي قراء أهل كدكي وحان أغاق بقاضنا يا نبضي انتكا دحيسي لوضا بيلوض إن وحنا كو بلاوان تاسيدان ننكا قدد كمان سادا كبي ييد كو عام بحي وحسو قرقورتو قاح عرار صادرو كنت هذا الكبيت تقل أنا قنا قديس إيا ما نقارن هيركا بلسا قرشا دايدان كو قد بينا انتا نقارن انت قرشا ويل بدن قوبتان تما دو قو قالهان هو قراء قرفيا قنت إيه waxa gabar gashaantay oo guudka loo daway oo garasho loo qiray gaarinimo u dheertahay gayaan wada dhamaantii guur gacala wada rabo iyadoo go laga bixin garaad aabaheed iyo geesigi walaalkeed gacan kale u siiyaan garo oo halkeed geey damal lagu gamay gaashaanka nacabkii geedkii lab doona geestii bandiiralay qoligii minnimado lagu beeray garabsiga wanaagii walaalnimo lagu duugay gocoshada garo oo halkeed geey meel guu ku horo mihigan ku daayo lagu maale guuyo lagu gaaray gabadhnimo gacal iyo xigaalkii tala wada gorfeeyeen guldagow iyo bandiira le goobihii gabsoorka ku sifoway gacalnimo garo oo halkeed geey gurigii gargaarka lagu baantay garashada garadyara ku nool yahay garyaqaano joogo guldagow iyo bandiira le gogoshii dhaxtaalo gobta weeyo loo bagay sida heesta guud iyo maasada gudbinaysa garo oo halkeed geey